halkan waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxa maanta la soo gaarsiiyay dhaawacyada dadkii ku soo waxyeeloobay qaraxiis waxnimadii hore ee saaka ka dhacay xarunta ciidamada lagu tababaro ee General Degbadan oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho dadka halkan la keenay waxay isugu jiraan dad qaba dhaawacyo fudud iyo kuwa qaba dhaawacyo culus waxa sidoo kale halkan jooga ehelada dadkii dhaawacaasi uu soo waxyeeleeyay subaxnimadii hore ee saaka ayay ahayd markii qof waxyaabaha qarxa iska soo buuxiyey oo isku qarxiyey afaafka hore ee xarunta General Degbadan oo ciidamada dowladda lagu tababaro waxaana halkaasi ku sugnaa markii uu qarxa dhacayay dhalinyaro doonayay in ay u tababartaan ciidannimo islamarkaana ciidamnimo qoranayay sidoo kale waxaa halkaas joogay ilaalada xaruntaasi ilaalisa khasaare badan ayaa ka dhashay halkaasi qarxa ka dhacay waxa ugu horreyntii nala hadlay mid ka mid a ehelka dadka lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad isbitaalka Madiina la sheegay matigeen jasiira dhaawacaan kusoo gaaray kadibna jasiira laga soo wacay isagoo badda yaallo badda galgalna ilmahay soo wacay ninkaas maxay yihiin mataqaanaa ninka la yidhaaho shaafici maxamuud maxamed mataqaan ha aan yihin badduu yaallaha yidhano hadda badduu galgalnu yaallaa waxaa u tiri walaalkee waa yiri anaa walaalkee dhalay maxamed waxaan ragaa dhalay waxaan yiraahday baddan ka soo bixinay baddan gelinay waxay ahayd ninkiina hadda badda waa ka soo bixinay waana dhaawac lug iyo labada lugood ka dhaawacay lugaana daran meeshaasuunu yaalla kadib ilmihii waxay yireen baabuur walla soo saar baabuur soo saara yiri marka baabuur soo saara baabuurka soo saareen way soo waceen waxay yireen baabuur ciidamadiidan soo saarnay isbitaal Madiinana loo soo qaaday marka isbitaal Madiina u soo aad ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina waxauna ka warbixiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka marka hore inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun dadkii meesha ku geeriyooday allah u naxariisto inta dhimatana waxa waaye ilaahay inuu ka boogdhayo markana waa ugu ducaynaynaa maanta abaaraha markay ahayd 2 saac iyo bar ayaa waxaa lanoo keenay bukaamo oo tayadooda dhan 45 qofood 38 kamidna waxaa waaye bukaan jiif ahayn oo asixinay 6 kamidna waxaa waaye bukaan socod ahayn oo dhaawacooda waa iska fudaan xaafadaha u dirnay tiro oo meed oo lasoo gaarsiiyey waa jiraan laakiin waxaan u malaynaa hal bukaan oo keliya ayaa isbitaalka noogu dhintay wixii kale oo faahfaahinna waxaa waaye laamaha amniga iyo gobolka banaadir ayaa lagala xiriiri karaa haduu laahayn dhaawacyada 5 kamida ayaa waxaa loo sameeyey qalimo oo aad u culus laakiin intooda badan waa stable xataa qolada oo qaliinka martay xaaladoodu ma liidato waxaa anaga ku filanaya qaraxyada horta waxay u badan yihiin dadka feeraha ay wax ka gaareen oo dareemi kartaa firirka haddii mar feeraha qof ka gaaro tubooyin iyo turaajila la gelinaa laakiin wax saas oo badan oo laf jaban iyo ima lahan maahan markii ugu horreysay ee xarunta ciidamada lagu tababaray ee General Degbadan uu qarax noocaani uu ka dhaco naseexe Cabdulqaadir Xasan raadi haya TV-ga dalsan magaalada Muqdisho.